¡Tú! ¡Ay, ya te voy a lavar y encontrarlo para ella! Y la encontré porque te estaba la paella en agarrar. Entonces, golaha wakiilada, mudayaasha golaha wakiilada, madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo dhammaan marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood, wajiga dhabta ah ee xukuumadda hoggaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyay muddo xileedkaaga. Waxaa 9 bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyay masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigaankaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadku niyad xumi ku sii abuuray, soo kulan in lama haboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajendaha baarlamaan baan ahaan jiro baarlamaanku ajendaha inuu ku socdo weeye. Laakiin doodu inaad halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanahay bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii. Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka hayo maaha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xilka qabannay, meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno maaha hadallo, warqado ku qoran waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yuba iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buhodle oo markaan xilka nimid khalkhal abni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. Waxaa la sameeyay 4 xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada xergoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guuleystay degaamada degaankooda in si daahfuran loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7-8 bilood aan joognay, mushaharka aan bixinaynay, cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa, waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan is hortaag ku sameynay habka ay doonayaan xildhibaano far ku tirisa inay dowladda maamulkeed ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay gudoomiye. Su'aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu. Meel kaluu marayaa hadal madaxweynaha waad aamusaysaa nidaamka dowladnimada haddaadan raacin mas-uuliyadeeda qaadi doona.
dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo uma baahna in asuul lagu aadimo ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayay mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay doortay in aan ku dhaqdo waxaan rajaynayaa shacabka puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkan u socono waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya waxaan leenahay mid amni xukuumaddana annagaa mas-uuliga madaxweynahana ah u doorto ilaalinaya baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsado Did I get it?